سومالي ليري موسى ديد إنو دورة شقبته سومالي ليري موسى ديد إنو دوكو ولاغو كوصاب بحي موينو لازم ملقى رنبات شوغا وحبا مسكو علينا بحاكا دنبيه إنو بكي يعيدن كي يلو ريقي كان حاجستي أوفرين لحد أغادو تاني بورت ودي كون حضران هدي حوغو حلوها يسانيو تيه زياد براكو هيسان لها يدي محايا هيدي وحوي يدي شانانا دي دي كاوري ودك انت وحلك هاي مدح وين هاي سدي وصعد واحد دي بقل عبو حروس ما يمين كل سو كلين خلك هوا حلق ما رج انت اللي صفوف وين بسيقي وانا لما يحينو خلق انا عفو ديان لانا سومالي ليلي موسى ديد انو كرسي يكدبو سومالي ليلي موسى ديد انو دلك ور مرقلا سومالي ليلي موسى ديد انو سومالي الاعتراف اشه سومالي ليلي تشبع او تشبع او تشبع waxa leeyahay tijaaradu saaw soo socdayso korriir qad tijaaradu saaw soo socdayso oo ganacsigu sidaa u socolmaayo oo sidaa culimadu wax wacdin waayaan waxa leeyahay Soomaaliya ha ka kacdo maanta meesha ha ka kacdo oo dalka hal badbaadiyo aaliyad baan u baxnahay qaladna weeyaan maxay ahay toy kula jeedada iyo dadka loola jeedana waa la fahmay markii dambe iyo golaha wakiilada bay iswaydaariyeen شو علمت يا روح روح لنا دي علم يقدر تعود بعلي وحنا الله إن مدحونا دور الشرع قضاء قال يا شنو وح الله إن ورقد السيد يداك علية ما نلقو سو علي كرشة عبد أنا قصي يبو طورا مبهرة قد كان وح الله إن بتقليل إن إلى شرع شخص قلدا دوم يحولوا قلدي هاي بمضى كبضا وح الله إن وحي حقها اللي قدمه قد كان وح الله إن بتقليل إن من نمدين إلى شرع ورقد هذا سو علي أنا قلت بان ورقنا ومضى وح الله إن دنتيني وناقين إلى شرع iyo da jirkiina halkii toosan baa umadana ay ku toosay sambay leen wixii toosan iyo nabad galyada oo gaabsamo madaxweynuhu oo madaxweynihii qaranka umada umadan isaga loo doortay isagaana ilaahay kala xisaabtamaya waxaan madaxweynaha baaq u diraya isagoo shacabkiisa maqli doona inuu dhug iyo dhagow yeesho baaqyada ka soo baxaya haddii golaha baarlamaanka noqoto haddii odayaasha dhaqanka noqoto haddii guud ahaan Soomaaliland ay kasoo jecel midnimada Soomaaliland inay sii jirto oo Soomaaliland sii dhisnaato inuu u dhigo magaalada u baaq u soo diraya waxaan kale madaxweynaha u sheegayaa talaasun ayuu dalkani ku soo noqday caalamaan haddii aynu noqoto xaaladeennu iska celi hebel iska celi oo hebel iska celi waxba inoo dhismi mooyaan waad ogtihiin magaalada Laascaano gobolkii Sool markii ciidamada garaadadu la soo galayeen madaxweynaha maanta jooga iyo golihiisa wasiirada magaalada ku sugnaaba way arkayeen in xaaladdu isbedelayso kasoo bixi mooyno ciidamada qaran baa jooga waxba iska celiina waxa ka dambeeyay in hubkii iyo ciidankii lala wareegay markaa madaxweynaha waxa leeyahay haddii aynu wax ku qaadanno wax iska celintu horey inuugu dhacdo iska caabintu horey inuugu dhacdo mar labaad haddii madaxweynuhu maanta isiraaho warqadaha golaha wakiiladu ay xeerka lagu heshiiyey Soomaaliya ku heshiisay ka dhagaadkow oo dhig ha u dhigin taaba ha noqoto waxaa dhici doonta in gobollada maanta joogaana ay madaxweynaha ku mudaharaadaan kacdoon shacab baa dhici doona kacdoon shacabna waa wixii laascaano naga soo saaray waxaa madaxweynaha baaq ugu diraya mudane madaxweyne haddii tusaalooyin aad wax ku qaadato aad horey kuugu dhaceen hore aad u haysataa shahaadooyin wax iska celin iyo alaadeegin iyo araa geesiya iyo araa wax liqi jiray horey kuugu dhaceen waxaan midana madaxweyne ku leeyahay dhacdooyin hore soo martay 25-gii August wixii dhacay cid lagala xajeysta ma jiraan waxaan hadalkii kaga soo koobaya 25-gii August wixii kugu dhacay miyaan waxba ku qaadanayni midana madaxweyne mise waxaad doonaysaa saacadda u dambeysa labada qof ee u dambeeya ilaahay hargeysa ka dhaqaaqaan ama Soomaaliya ka baxaan ama la ysku cuno inaan taali taagnaato waxaan u soo jeedinayaa madaxweyne anigoo ka naxaya ummadda maanta dalka haysata iyo dhibaatada haysata waxaan u soo jeedinayaa inuu ummadda u dhigo nugnaado isku qabsado maaha waxa weyowada ku wuxuu baahan yahay in hore loo oo dadka talaha wadanka haya ay hore wadaan laakiin inay mar walba carqalad ayuu carqalay halkii laga doonayay hoggaamiyaha si kuwa dadka inay iyagu keenaan marka sa carqalad wadanka uu ku sii xumaanayo
دوله لغو ولاكسي marka waxaan leena madaxweynaha sidana aad wada dawada kala guma dhigana wax la doon wada kala horso uu soo socdo wada ku intii uu xilka haye madaxweynaha sidii soo socdo wax dib uga dhacdo xor uu soo socdo ma kuma soo kordhin marka waxaan leena madaxweyne ee dadku inay si joogun ma hay waa walaa ku joog xumo kuma joogi kartid oo qofka duu xumaado ima si joog karo waxaan leena wada ku horso uu baahay dib u soo baahan ee arqada damaanad soo noqso wada kala dayo inta kaliya ma hay wax weyn ma ku jooga ee guurtida kamid ku guurtida haysta kuwa wasiirada jooga meesha jooga waxa la wax wada kadib socod ku wada wada kula wada dib u socod la baahan wada hor socod la baahan umad umad waa umad bastay umad ma jooga ma la arqada baahan ma waa umad bastay weey oo waxba kale nolosheeda ay ku tikan wada hoos u dhacday marka waxay baahan tahay hore loo wada wadanka laakiin dib loo kaxeeyo ma baahna wada ka samayn madaxweynaha aad iyo aad baad u mahadsan tahay waayadna adan dhalinyarada reer Soomaaliland aad iyo aad baan u eegnay dee doorashada loo qabto maadaama madaxweynaha xeerka soo celisay aad iyo aad baan kugu hadlaynaa mucaaradka waxaan leeyahay doorkiina qaata daniyo waad talaashay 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 maxaa baad talaashay daarmaha dhalinyarada ishaad ugu haynaa waxaan leeyahay mucaaradka doorkiina qaata madaxweynaha waxaan baleynaa wali ma naarag meel lagu soo celiyo warqad gudubto madaxweynaha gudubto wali ma naarag waa markii koowaad aan aragnay dhalinyartii waddankaana mustaqbalba leenay haddii ila meesa ka dhimaan weydo waxaan leeyahay mucaaradka doorkiina qaata intaasan ka hor marka horaan waan ku doortay shan sano aan ku dooranay dalku dooranay shantii sano laba sano lagugu kordhiyey labadii sano haddana wax doonaysa inaad in klaasii qaadato taasina waxaan dhacayn garxajistii oo fureyna waxaad ogaan doontaa inay buurtoodi ku noqon doonaan de waxaan umalinayaa Soomaalilan muuse bixinaani kasoo hadhayno dee soo ku dibi doonto ilaahay ma dubiye berigii shantii soomaaliyeed oo tii kaliitaleyskii siyaad brodkii kasoo hadhwiday muuse bixina inaanu Soomaalilan dhammaan la maqlay maa filayaa isaan ku sii wada haddii san wax ka bedeli waayo arrin aan ku wanaagsanayn heshiiskii ay odayaashu isla afkarteen ee lasoo nabadda lagu kala saxeixday ee baarlamaanku ansixiyey ee guurtida ugu gudubtay in madaxweynuhu soo celiyo anigu waxaan u arkayaa ra'yi ahaantayda inaanay waddanka ku habboonayn madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa inuu sidii hore ee lagu heshiiyey inuu ku dhammeeyo doorashooyinka oo lagu galo oo wax waliba ay noogu dhammaadaan oo wanaag uu ka dhaco ayaan aragtidayda anigu aan ka hadlaya uguna baaqaya madaxweynaha oo aan leeyahay mudane madaxweyne inama anfacayso wax la soo celceliya ra'yi ahaan dal dad iyo madaxweynenimo midaba inuu ma wanaagsana muddada intii aad joogtay waad joogtay si sharaf leh ayaad ku joogtay wanaag ayaad ku joogtay imakana wanaagii ku dhammee doorasho ku qabo haddi kula guulaysan doonta allahu aclam nasiibkaagana aamin calaladeeg samee ayaan aragtideeda leeyahay xeerkaana ha soo celcelin wixii soo noqnoqdaana bulsha ahaan uma wanaagsana maskaxda bini aadamka uma wanaagsana taadana uma wanaagsana waxaana laga qaadaa khilaaf isjiidjidasho iyo colaad ka dhacda colaadna waynu soo marnay oo waa tii dee inamada reer jabaahiirta la baxay siday og tahay madaxdeennii aa u qabatay taasna waa mid lagu tusaale qaato baaq waxaan ugu dirayaa haynagu soo celin oo noolaaday waxaan anigu un u sababaynayaa oon isleeyahay un halkay wax ka socon la'yihiin waa fulintii fulintii weeyaan oo waxa weeye dee waxba dadku yaanay mar maxaynay dee oday saleebaan iyo wakiilatoona aan waxa weeye waxba lagula miraysanin anigu waxaan isleeyahay un muusun baa dee murankiiyo miraysigii wada muusa waxaan odhan lahaa daaweer ummadda u sheego wax la ilaahay ka gooyay ilaahay ugu wax u dhaxeeya waa dulsulise haddaadan doorasho qaban kari haynin yaa dee dadku waa qabsadaana u sheeg haddaad dee maxay ahayday aad doorasho qabanaysana noo sheeg laakiin anagu dee beerka jecli xaydha jecli waxba ka garan mayno marka anugu waxaan u arkaa un maxay ahayday in doorashooyinkii dib loo dhigayo oo maxay ahayday oo uu buug muran oo dambe furtay marka muuse waxaan odhan lahaa muxuu ahaa sayid cabdulxasan baa waqtigiisii nin maxay ahayday xero ku xareeyey markii ninkii xerada lagu xareeyey cid waliba ka tagtay buu ninkii xidhnaa isla hadlay wuxuu uhi waa lay dardaar welin yaa darajeeyayaa og cirku waa daruuranayaa gorudii yaa og anigi iyo daraawiishna midku dhiikadii yaa og waxaan ku leeyahay maanta maalin aad ka xoog weyn tahay ood xisbi xaakimka haysato ood ciidamadii haysataa ma jirto haddii xoog wax lagu haysanayo dee siyaad baraa ku haysan lahaa iyo dee maxay ahayday waxa weeye dee sananadii dee kaa horreeyey marka waxaan odhan lahaa adaw gacliyay deyntii maxay ahayday say xeegana xeega u noqoto ilkaan u nabad galaan taadar doorasho inoo qabataasa dee inaga dhaxayse marka laga yimaado dee diinta islaamka waxaan leenahay dalku
sidaa ku socdaaniyo sidii waxaan u doonayay ma garatay markaana waxaan la noo soo dhawaynaa xeerka dalka waxa laga maaray inta la safuufin busiga oo maalmaha xilmo waxaan leeyahay galmo xisbina waxaan shaqadeena qabsado deemo aragtan maabo maalki oo markii shalaabe xeerkii la jabiyay wadaad ba socday oo waxa socday in dar waxaan leeyahay hadaad ba socday oo doorasho socotay waxaas midna ma jirto maanta uu ku tusay madaxweynuhu wax halaal ah iyo wax halaal ah haddii uu ku tusay marka halay midayn adraan riyo xisbiga mucaaradka deenyo si kastaa inuu ku tumay qodobkii la qaato qodob muhiim ah ka hadla warqadii warqadii uu taxraacay sharciyi uu waafajiyay waliba waxa sameeyaan wax kasta oo la isku khilaafi doono halbe baarlamaanka Soomaalana tubti dimuqraadiyadda cagta saaray sharciyi baa loo waafajiyay guurtii baa loo guurtii way soo celisay soo celintana baarlamaanku sidii buu sharci ahaan inuu qaato وغير التصوير والوهي ولما ورقد اوغيسين وحا لاداهي محكمتا يا بارلمان اوغيسين لا اوغيسين دا سو مرخات مركا مرخ دا ما رئيس هو غير شرعي ويتا شرعي هو مدحوناه لو مدحونو كوبي 22 هادو كيتو هادو كوس هي حنا هو اصل هادو انت هايستو كوسو حوايرا كوي 22 مره كريا هو صدح وي دا غدب ما كان نقول معنويا هذا كم غرض هذا الدور حق سرعي هم اللي حنو ورقة خير جلية لا واش بس ما شو يعبون مركا جدا تم برئيسي والدود دستور كي هاي لا ماي الراعي يوح ورقة كل الرعوية هذا كله نقول ما هي كل واحد عن سرعي هو ناو كل اسكت سرعي marka arkasta musoo gabadheeraya koora tacsha kadib waa dhaqan kale xeerkaas meesha doorbaha yaa la madaxweynuhu la yaa la wasalaamu